بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. أيها الإخوة والأخوات والطلبة والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بمهدسك تبارك وتعالى، أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، بعد حمد الله تبارك وتعالى وهان أمهد علينا مسؤولين تا يا أساتذة أتاقا مركز كان مركز المدينة دكتور عبد العزيز اي رقيسة معلمين تا أساتذة إمام الكائن تبا لذلك أي وضان iyo ajiyashas generationadaas ay kala dambeeyo ay soo saarayaan wax barayaan aad bay u mahadsan yihiin ilaahayna miisaanka xasanadka u saaro marka saddexaadna idinka oo ardaydii wax baranaysay ah ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka taala inuu idin waafajiyay in aad noqotaan dadka u taagan barashada diinta islaamka waa doorasho ilaahay tabaaraka tacaala waa fadli ilaahay tabaaraka tacaala bini aadamka sida nabigu noo sheegay sallallahu alayhi wasallam kullun yaqdu cid walba subaxdii waa ka lahaysaa cid walbana shaqay ku ka lahaysa hawl bay ku ka lahaysa laakiin dadka waxaa u fiican ruux ilaahay tabaaraka watacaala u waafajiyey inay shaqadiisu noqoto barashada diinta islaamka man salaka طariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi طariiqan ila aljanna ruuxii jid mara nabigaa yidhi sal alay wasalam asagoo cilmi raadinaya waa cilmiga shareecada arrintaas darteed ilaahay wuxuu ugu sahlaa dariiqa jannada yacnii cilmiga raadintiisaaba dariiqii jannada ah leanna jannada waxaa lagu galaa ictiqaad cilmi ku salaysan iyo camal cilmi ku salaysan ayaa lagu galaa kulli marka cilmiga asal u ah dad badan ayaa ilaahay nicmada uusan siinin dad badan baa la garmariyey dad badan baa caqligooda iyo qalbigooda iyo awooddii ilaahay u siiyey waxbarashada meel kale u leexiyey oon ilaahay waafajinin tabaaraka watacaala inay bartaan diinta islaamka wax ka fiican ma jiro inaad barato qaal allah qaala rasuuluhu sal allah alayh wasalam qaala asaxaabatu alkiraam allah baa yidhi rasuulkiisii baa yidhi sal alay wasalam ardadii nebi maxamed baa yidhi cilmigaas adduunkana kuu toosinaya aakhradaadiina kuu hagaajinaya liibaan adduuniya mid aakhraba lagu gaadhayo in aad noqoto ardada dalabta waa qiimo weyn waa fadli weyn waxaad ka qiimo badan tahay midka culuumta adduunyada ee maadada baranaya midka kimistariga iyo biolojiga iyo cilmiga caafimaadka iyo cilmiga handasada iyo injineeriyada midka baranaya waad ka qiimo badan tahay maxaa yeelay ilaahaygii kownkan abuurtay hadalkiisii baad baranaysa luqadii carabiga ahayd ee lagu fahmi lahaa baad baranaysa tafsiirkii qur-aankaad baranaysa axaadiistii nabiga sal alay slam baad baranaysa macnihii lagala baxay iyo fiqigii culimmadu ay ka soo saareen baad baranaysa aakhariyo adduunkaagii baad baranaysa marka waad ka qiimo badan tahay ilaahay baa doorashada iska leh fadligaa iyo waafajintaana isaga iska leh allaha tabaaraka watacaala waa ku mahadsan yahay wiilal iyo gabadhaba shaqada iyada ah idiin doortay haddii marka aad tihiin dalabatu lcilmi
waxaad dalbaysaana ay tahay barashada diinta islaamka ah. Shaki kuma jiro inaad barateen oo aad aragteen oo aad fahanteen akhlaaqdu booska ay kaga jirta diinteenna. Mabaadiida waaweyn iyo arkaanta asaasiga ah ee diin xagga Ilaahay ka timid oo dhan ay ku taagan tahay bay akhlaaqdu ka mid tahay. Hal diin baa xagga Ilaahay ka timid? Diimo badani kama imaanin. إن الدين عند الله الإسلام ملة آدم كصوب الله إلى نبي محمد رسول الله ختم صلى الله عليه وسلم دين تحق إلهي كتمت وإسلام نمضى رسول الله أردنا نول بوح قرية إنه مسلم يهي دين تلي منا إسلام نمائه معنى هذا وحويان دين تحق إلهي كتمت kutubta uu soo dejiyay rususha uu soo diray kulligood waxay isku waafaqsanaayeen mabda'a akhlaaqdu inuu yahay mabda' asaasi ah sida tawxiidka iyo ilaahay keligii hal rumeyo iyo keligii hal caabudo oo u ahaa ama u yahay mabda' ay kutubti rusushu ka midaysan yihiin ayay akhlaaqduna u tahay mabda' ay kutubti rusushu ka midaysan yihiin marka waa tiir weyn waxyaalaha isbeddela ma aha ahkaamto kale way isbeddeshaa wax xalaal ku ahaa nabi aadam calayhi salaam yaa diinti lagu soo dejiyay wax xalaal ku ahaa baa laga yaabaa kutubtii ka dambeeyay inay xarimeen wax kutubtii ka dambeeyay xarimeen baa dhici karaysa inuu quraanku xalaaleeyay tawreed iyo injiil baa ku kala duwan xalaal iyo xaraam waxa daaya waxa ha sameynina waxyaalaha isbedbedela kuma jirto akhlaaqdu akhlaaqdu siday ugu timid kitaabkii ugu horeeyay bay kan ugu dambeeyana ayuu iyadana ay ku timid saas daradeed baa nabigeenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam markuu la hadlay waxa ilaahay u soo dhiibo la soo diray wuxuu yiri inama bu'ithtu لأتمم صالح الأخلاق وحاون لئي صادري إنما أداة حصر وقصر وحاون لئي صادري أو كلية إن لما يسترى أخلاق دون أكس كأن وحاون لقردقي نبي قال صلى الله عليه وسلم مهمة الله صادري وردن إنه كؤرور سنتهي أخلاق دون أكس إنه لما يسترى inu dhameystiro maxaa laga wadaa bimaana akhlaaqda wanaagsan inta nabi maxamed la soo dirin waxba sii jiray waxbay dadku sii haysteen carabti gaalada ahayd waxbay ka sii haysteen ya akhlaaqda qarkeed way sii haysteen tii ay sii haysteen wixii ka dhimanaa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam inu dhameystira loo soo diray wixii dhimanaa inu dhameystiro wixii hore loo sii haysteen inuu sii adkeeyo salaatu rabbi wa salaamu alayhi marka akhlaaqdu waa muhiim ya akhlaaqdu aad bay muhiim u tahay dadko dhan bay muhiim u tahay bulshada dhan bay muhiim u tahay mujtamaaco dhan bay muhiim u tahay haddana si gooni ah waxay muhiim ugu sii tahay dadka ku abtirsada cilmiga diinta dadka ku abtirsada barashada diinta dadka culimada ah dadka ducada ah dadka mujtamaaca iyo bulshada xulkeeda ah dadkaas akhlaaqdu muhiim bay u sii tahay saas daradeed waa inaan akhlaaq leena muhiimadda akhlaaqdu ay leedahay waxaad ku garanaysaan nabi ilaahi anbiyadiisii ka mid ah oo nabi ilaahi luut calayhi wa ala nabiyina salaatu wassalaam qowmkiisii ilaahi wuxuu u baabi'iyey laba arrimood shirki iyo gaalnimo iyo rasuulkii beeniyeen iyo qodobka labaad oo akhlaaq xumo ah quraanku markasto laga hadlayo qowmu luut halaagooda markasto laga hadlayo dhaqan xumadii akhlaaq xumadii ku kaceen waa in la tilmaamo waana sababta keentay in la dabagadiyo iyaga dhanba la baabiyo sooma nabiyullaahi saalih miyo ah qowmkiisi sidoo kale
mise thamud buu ha saalih reer thamud ayagana akhlaaq xumoodoodu waxay ahayd inay suuqa miisaanka iyo halbeegga iyo inay dadka ku khayaamaan oo dulmiyaan laana dulmigu waa akhlaaq xumo ya nabiyullaahi shuayb nabiyullaahi shuayb alayhi wa ala nabiyina salaatu wa salaam saaka laqay somarita marka akhlaaq xumada umada u baabay umad sideedaba waa akhlaaq haday akhlaaqda weydo waa u dhamaatay caalamkan aan hadda arkayno inuu rogmadu qarka u saaray inuu rogmado ilaahay oo badbaadiye mooye god buu ka sii dhacayaa haadaan buu ka sii dhacayaa meel xun buu ku socdaa inuu meel xun ku socdo waxaynu ku garanaynaa caalamkan iyo balaayada hoggaamisa iyo gaaladan akhlaaqdii bay baabi'iyeen dhaqan wanaagsan wixii la dhihi jiray oo dhan bay baabi'iyeen wixii xushmad iyo wanaag lahaa oo dhan bay ku ciyaareen bini aadamkii karaamada lahaaba waxay ka dhigeen sidii dameero isfuulahayo kale dameera iseryanayo kale ka dhigeen wixii qiyam ahaa wixii qiimo lahaa wixii akhlaaq ahaa wax alla wixii oo dhan ba lala dagaalamo haddaad aragto marka mujtamacaad iyo bulshooyin iyo dowlado aan akhlaaq lahayn waqtigoodu ma foga akhlaaqdu marka wax weeye waa muhim khaasatan haddaan anaga nahay dadka muslimiinta ah ee diinta ilaahay inooga timid xaggeeda nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inoo keenay akhlaaqdu asaasi bay ka tahay inuu ruuxu yahay ruux dabeecad macaan inuu ruuxu yahay ruux ya'lif wala yulaf ha raax ya'lif wa yulaf yaani ruux dabacsan dadku jecel yihiin dabeecad macaan loo soo dhawaado dadka u soo dhawaada macangeg aan ahayn qalafsanayn yaa dabacsan dabacsan nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam rabbigii markuu sifaynay wuxuu ku yidhi fa bima raxmatin min allahi linta lahum walow kunta faddan ghaliida alqalbi lanfaddu min xawlik fa'fu canhum wastaghfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakkal cala allah naxariis alle sababteed ilaahay baa siiyey naxariis alle sababteed ayaad ugu dabacsanaatay ya dadkan ku raacsan ku rumaysan kula socda ayaad ugu dabacsanaatay haddaad ahan lahayd mid af adag ya dadka caaya af lagaadeeya ya afkiisa aan laga nabadgelin haddaad ahaan lahayd oo qalbi qallafsan oo naxariis lahayn qalbigiisuna naxariis lahayn carabkiisuna uusan dhowrsoonayn haddaad ahaan lahayd way kaa kala carari lahayd waa la jeclaa nabiga sallallahu alayhi wasallam ardadiisaa jeclayd cid kastoo aragtaa iska jeclayd akhlaaqda wanaagsan baa lagu jeclaaday rabbigii baa ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala wa innaka la'ala khuluqin cadiim ومرخاتي فر الله واه اخلاق وين بعد كدل سوغانتا بلا النبي صلى الله عليه وسلم خلق وين ايات كدل سوغانتا مركا النبي محمد صلى الله عليه وسلم اخلاق دي سي ايا لا ربا امدو اني كديت تبع سنانتي يا نحريستي دلقات كي سي صبر كي سي سمارت دور سونانتي dhowr soonaantii ummadiisa u baray xumaanta in laga dhowrsado ya akhlaaq xumada laga dhowrsado fuxshiga laga dhowrsado af iyo adinba ruux inuu ruux dhowrsoo noqdo xishoodka rag iyo dumarba dumarka keliya ma xishoodku laakiin rag iyo dumarba xishoodku iimaanku ka mid yahay nabigeenna wuxuu sallallahu alayhi wasallam xishoodka iyo iimaanku isku lamaayi faidaa dhahaba ahaduhuma dahab al-akhar haddu mid ko tago ki kale waati saas darad hadarato ruuhi shol laana iiman male shol laantu waxay ku tusi iiman laan iimanka waxa laga wada ki diinka adinta aha bimaana ruuha iimankiisu intu dhan yahay ba xishoodkiisu dhan yahay haddu san xishood lahayn oo sirriig lahayn
oo ilaahayna ka xishoonaynin, bacda daalikana addoommadiisa uusan ka xishoonayn, markaa wax kasta waad ku arki. Waa kii xadiidkii cabdullaahi bin mascuud nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati lulaa ida lam tastaxi fasnac maa shiid. Hadallada murtida ah ee la kala dhaxlay ee ambiyadii iyo nubuwadii hore laga soo gaadhay waxa weeye, haddaadan xishoonayni waxaad doonto samee. Maxaa laga wadaa? Haddaadan xishoonaynin wax kastaa kaa suurtagal ah. Inaad maryaha dhigato waa kaa suurtagal. Afkaaga iyo adinkaaga waxaan macquul ahay inay ka soo fulaan waa suurtagal. Inaad xumaan kasta ku kacdo waa suurtagal. Maxaa yeelay wixii ku xakamaynayay oo xishoodka ahba meesha ka baxay. Saas daraadeed inaad xishooto. Nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka xishood badnaa gabadh aan weli la guursanin oo gurigeed ah, gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ay ku dhalatay weligeed aan ka bixin, halkaa ku jirta sheeko iyo rag iyo dhexgalkooda iyo wax kastoo sariigta baabi'iyey weligeed aan arkin, waa ka xishood badnaa nabi maxamed sal alla alay wasalam. Marka xishoodka, akhlaaqda, dhowrsoonida waa arrin laga maarmaan ah. Cadaaladda dadka inaad muxuu ahay mid laba qodob inaad kula dhaqanto ilaahay addoommadiisa, mid aad cadaalad kula dhaqanto oo xaqiisa aad siiso, dulmina aad ka ilaaliso, iyo mid aad ixsaan u samayso oo intaad kaba wanaagsanaataba wuxuusan lahayn aad siiso. In allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadliga maxaa la yidhahdaa? Cadliga wax weye xaqiisa sii, ha dulminin. Ixsaankana maxaa la yidhahdaa? U samafal. Labadaa waa, labadaa wixii ka baxsan waa xadgudub. Markaa bal iskaba dhaafe inaad addoommada ilaahay markaad la mucaamaloonayso aad ula dhaqanto sidii naftaada oo kale. Adiga miyaad rabtaa in lagu dulmiyo? Maya, ha dulminin dadka. In lagu caayo ma rabtaa? Maya, dadka ha caayin. Ya, in lagugu xadgudbo ma rabtaa? Maya, ma rabtid. Adiguna dadka ha ku xadgudbin, dadka adigoo kale iska soo qaad. Nabigeenna sal alla, qur-aanka kariimka ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku eedeeyey dad markay xaqooda qaadanayaanna waxba aan ka tegin, markay dad xaqa aadamaha gudayaanna ya xaqi aadamaha dulmiyo oo wax ka reebto oo wax ka dulmiya, kiisa markuu rabana waxba hambayn maayo. Ka dadka markuu bixinahayana inuu khiyaamo oo wax reebto oo yacni yuu isku daya. Sax maaha waylun lilmutaffifiin. Ya, soo hadalkii maaha waylun lilmutaffifiin alladiina ida iktaalu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum يخسرون الا يظن اولئك انهم مبعوثون ليوم عظيم. يا هلاك بيلي حوار باكو دحاي كواس واكو واكو ميزانك يا كيلك خفيفيا غورماي خفيفيان مركي ددك او بيغيان مركا ايغو سو بيغانيان سي دمهستيرن باي او قاتان وخبا كاتغي مايان. يا حقو دي سبوخداي او قادانيا مركي حق غوديانا dadka xuquuqdoodii ma wada siinayaan, qaar bay kala hadhayaan. Alla wuxuu yidhi kuwa iyagii soo ma oga maalin weyn in la soo saari doono, ilaahay hor istaagi doona. Ceeb bay marka kugu tahay inaad laba miisaan, midaad adigu naftaada ugu miisaanto iyo midaad dadka ku miisaanto, sax ma aha. Hal miisaan wada saar, kaad adigu isa saarayso kaa mid la mida dadkana saar. Xadiidkii fi saxiix muslim nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, akhiru zamaanka markuu ka hadlay fitanka dhici doona iyo aafaadka iimaan doona, nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, faman ahabba an yuzaxzaxa cani nnaar wa yudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yuminu billahi walyawmi laakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. Ya, fitanku markay dhacan waa kan haddaan la noolaay waay, zamankan aan noolahay wixii la midu nabigu ka hadlay sallallahu alayhi wasallam. Markay fitankaasi dhacaan, iimaanka ku fara adayga, ruuxii raba in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, iimaanka ku dhinto. Wixii kale dhan halis bay galeen, soo ma iimaanka ku fara adayga.
qodobka labaadna dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado dadka aadamaha kula dhaqan saad jeceshahay inay kula dhaqmaan ya waxayna rabin ka daa waxaadan adigu rabin oo naftaada aadan la rabin dadka ha kula dhaqmin ka daa waxaad jeceshahay oo naftaada aad la jeceshahay dadka qiiqii geli wadaaj soo maarat waa miisaan aad u qiimo badan waay macnaha waxa weeye si kale haddii loo yidhaahdo naftaada iyo dadka kale isku mid ka dhig ya isku mid ka dhig waa miisaan meel kalood ka heli karta maba jiraba sharaa'ic kale walaa aadama wuxuu qortay midna kama heli kartid miisaan noocaasoo kale war dadkii waa adigoo kale adoo kale ka soo qaad saas daradeed baa nabigeena sallallahu alayhi wasallam marar fara badan markuu qancinayo dadka qaacidada uu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka ninka dhan nin dhalinyaraa u yimid nabiga sallallahu alayhi wasallam markaasuu wuxuu ku yidhi ya rasuul allah iidan lii fi zina rasuulka ilaahay oo zinada ii fasax ya zinada hala ii ogolaada aniga idan isi waa wiil yaroo dhalinyaro ah nabigu wuxuu ku yidhi sallallahu alayhi wasallam waa u yeedhay kaalay buu ku yidhi wuxuu ku yidhi hooyadaa ma la jeceshahay hooyadaa in xumaan lagu sameeyo ma jeceshahay maya buu yidhi tayib walaashaa ma la jeceshahay maya eedadaa iyo waryartaa ma la jeceshahay maya tayib dadkaagii haddaadan la jeclayn dumarkii qaraabadaada ah zinada haddii lagu fasaxo soo dumar ku sameyn maysa haa dee dumarkaaba rag baa la dhashay oy ehel u yihiin ehelkooduna lama jecla in xumaan lagu sameeyo sida aadan kuwaaga ula jeclayn kuwaana dadkoodu lama jecla buu nabigu sallallahu alayhi wasallam lama rabaan bimacna waxa weeye kuwaaga oo kale ka soo qaad waay kuwaaga lama rabti soo maaha kuwa dadkana ka daa kuwa dadkana maya nabigu sallallahu alayhi wasallam waa qanciyey ya usluub qiimo badan buu maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaasuu nabigu labta intuu gacan kasta ka saaray buu u duceeyey nabigu sallallahu alayhi wasallam wiilkii yaraa waa u duceeyey rasuulku sallallahu alayhi wasallam ilaahay inuu dhowro oo uu xumaantan iyo qalbigiisa ka saaro marka waxa weeye waxa ugu fiican iyo miisaanka ugu fiican ee dadka kula dhaqmayso ima alcadlu wa ima alixsaan haddaadan dadka waxba ku taraynin dhibkaagu ha ka nabad galaan nabigu markuu ka warramay sallallahu alayhi wasallam oo uu yidhi waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam intaasoo dhan haddaad kari weydo yaa sharkaaga dadka ka cesho sadaqay kuu tahay aqal cala aqli taqdiir soo maarat haddaad ka fiicnaato ood dadka anfacdo ood wax tartana yaa ood waxaaga wax ka siiso cilmigaaga wax ka siiso xoolahaaga wax ka siiso dabeecadaada wanaagsan wax ka siiso wixii ilaahay ku siiyey aad ka qayb gelisana dalika fadl waay waa ixsaan markaas labadaa waay cadlun waa ixsaan laakiin wixii intaa ka siyaasan waa dulmi iyo ictidaawa khaasatan dadka dalabatulcilmiga ah waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad mutamayiziin ah dad mujtamaca ka soocan dad hee mujtamaca ka soocan leanna wax weye aayaddii sheegaysay waxan oo caamaygu uusan garanaynin adigii waad garanaysaa ya xadiiskii ka hadlahay akhlaaqda wanaagsan waad garanaysaa caamaygu ma garanayo akhlaaqdu wanaagsan inay fiican tahay wuu hayaa laakiin tafaasiishan hoose adaa bartay adaa lagaa rabaa marka inaad mujtamaca dhanka wanaagga ka soocan tahay aad noqoto ruuxa dayashada mudan ruux qudwo ah mujtamacu ku daydo qayrkii ku daydo yaa dhalinyarada kale ku daydaan akhlaaq wanaagga iyo waxtarka iyo muxuu ahay dabeecad wanaagga weji furfurnaanta waxtarka khalqiga ilaahay siduu u anfacayo yaa yacni wax weeye waa inaad noqoto qudwo noqoto qudwa waana waxaa ku keenayo cilmigaa keenaya meesha ilaahay ku geeyey bay keenaysa yaa keenaya sidaas daraaddeed ayaa ruuxa aqoonta leh oo diinta leh markuu diinta dhaqankeeda iyo akhlaaqda ka tago iyo caamaygu hadduu akhlaaqda iyo diinta ka tago isku miisaan maaha
adoo aalibulcilmi oo diintii garanaya, haddana hadday akhlaaqdu kaa hallowdo caamaygoo kale la mid matid. Laanna ruux walba manzilada ilaahay geeyey ayaa dembigiisuna ku xisaabsan yahay. Ninka caalimkee culimmada ah dembiga uu galayo waa ka culus yahay caamaygu dembigu galay, aalibulcilmiga dembigu galaya waa ka culus yahay, leanna booska ilaahay geeyey baa wuxuu yahay boos muhiima. khaladka uu galayo raadka ka dhalanaya iyo dhibka uu reebayana waa ka badan yahay markuu caamay galayo. saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay manzilada ilaahay ina geeyo tabaaraka watacaala inaan mar walba aynu ilaalino. saxaabadii nabiga sal alay wasalam, dadka ugu qiimo badan waxaa ka mid ahaa dumarkii nabiga sal alay wasalam, xaasaskiisii baa ka mid ahay. suuratu laxzaab markuu ilaahay ka hadlayo dumarka nabiga sal alay wasalam, markii lagaga hadlayay oo axkaam badan oo leeyihin lagaga hadlahay, waxaa ka mid ahaa allah wuxuu ku yidhi tabaaraka watacaala, middiinii xumaan la timaada cadaabka waa loo laban laabi, dadka kale cadaab aan la cadaabin baa la cadaabin. sababtu maxay tahay? laanna dumarkii nebi maxamed baa tihiin sal alay wasalam, dadka lamid ma tihiin. ya sida wanaag markaad la timaadaanba aydaan dadka ula mid ahayn, baa markaad xumaan la timaadaanna aydaan dadka ula mid noqonayn, cadaabkaa laydiin laban laabi. ya yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala allahi yasiira. maxaa ka dambeeya? waman yaqnut minkunna lilahi wa rasuulihi wa tacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. marka u fiirsada maratayn iyo dicfayn, haddaad dembi gashaan oo xumaan la timaadaanna waa dicfayn, waa laban laab. haddaad wanaag la timaadaanna ajirkiinnu waa maratayn. sababtu maxay tahay? booska ilaahay idin geeyey baa keenaya. nebi maxamed baad xaasas u tihiin. sidaas daraaddeed haddaad tihiin dalabadii diinta ilaahay baranayay oo qaala allah wa qaala rasuuluhu baranaya haddaad tihiin, dadka kale lamid ma tihiin. booska ilaahay idin geeyey baa sarreeya. booskaas ilaahay idin geeyeyna wuxuu keenayaa inaad dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna aad noqotaan dad mutamayiziin oo soocan. ya jidka markay marayaan, dadka markay la nool yihiin, markay la mucaamuloonayaan, guryahooda markay dhaqayaan, caruurtooda markay maamulayaan, aadamaha kale markay la mucaamuloonayaan, dad mutamayiziina la doonaya, cilmigaa keenaya. saas daraaddeed baa ruuxii cilmiga lahaa oo diinta yaqaanay oo ku dhaqmi waayey ilaahay tabaaraka watacaala qur-aanka dhexdiisa laba mithaal buu u sameeyey, laba mithaal oo midba midka kale ka daran yahay. mid suuratu alacraaf buu ku jiraa, ya kitaab xoorka ninka la yidhaah, kitaab xoor iyo janna kabood bay soomaalidu dhahaan, janna kabood ma taqaanaan? ya nin intuu jannadii dul istaagay meeshuu geli lahaa ka tilaabsado isaga tegey keweykaas. ya waa ruuxa ilaahay intuu diin baray diintiisii ku dhaqmi waayey, akhlaaqdii diinta laga waayey. fii suurati alacraaf alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala, watlu calayhim naba alladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakaana min alghaawiin walow shi'na la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu famathaluhu famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. ya waa nin ilaahay aayaadkiisa siiyey, diintii baa la baray, culimuu noqday, fansalakha minha markaasuu ka dhex siibtay. ya sida marada laysaga siibo oo kaleu diintii isaga siibay, waa kitaab xoor. markuu ka dhex siibtay ayaa shaydaan baa raacay buu alla yidhi tabaaraka watacaala, laanna ruux markuu diintiisa yaqaano ku dhaqmayo shaydaanka xirsi xidh buu kaga jiraa, guri baad kaga jirtaa, shaydaankii bannaanku taagan yahay adigiina god baad kaga jirtaa, waad ka ilaashanta, waad ka xirsi xidhanta. markaad gurigii ka dhex baxdo bannaanku kuu taagan yahay, waa ku eriyanayaa. marka waa sidii xoolaha soomaalida, xooluhu intay xerada ku jiraan
libaaxa duurka banaanka taagtaagan iyo waraabaha iyeyda banaanka taagan iyo janis heli maayaan, lianna adhigii waa xaraysan yahay. Adhigii markuu xerada ka baxo ya iyeydii iyo waraabihii iyo libaaxiisoo dhinac ka raaci maayaan. Fa atbacahu shaytaan, xirsi xidhkii diinta markuu ka dhex baxay shaydaan baa raacay marka. Fa kaana min alghaawiina, waa lumay marka, waa habaabay. Alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala, walow shiina, haddaan rabno la rafacnaahu biha, aayaadka sababtoodaan kor ugu qaadi lahayn. Oo aayaadka ilaahay intuu ku dhaqmo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii la yimaado, yaa markaa kor loo qaadi lahaa, ruux sharaflaa laga dhigi lahaa. Walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin dhulkuu isku dheji yaa, dhulkii buu doortay, adduunyuu ka doorbiday, kursi buu ka raacay, xooluu ka raacay, adduunyuu ka raacay, shahawaad buu ka raacay. Mar hadduu ilaahay koruqaadidiisii lagu kari waayey, waa la tuuray marka. Haddii la tuuray muxuu noqday marka? Famathaluhu kamathali lkalbi, sifadiisu waa ay sifadiisoo kale marka, ay waay ay oo kale waay. Allahu akbar. Bini aadanka ilaahay siduu u karaabay iyo ninkaasi waxa lagu sifeeyo markaa isu fiiriso waad yaabaysaa, waa ay oo kale la yidhi. Markaas haddana lasii tilmaamo waxaa la yidhi eyga haddaad erido ya, haddaad intaad ul ama dhagax u qaadato aad erido, carabkuu laalaadinaya yalhas ya, caliyaduu daadinaya, soo mid arki. Haddaad iska daysood faraha ka qaado oo iska fadhiyana oo nasan yahayna, carabkuu laalaadinaya caliyaduu daadinaya. Adiga ey fadhiya haddaad aragto, soo caliyadu unkama daadinayso. Haddaad eridana caliyadaa ka daadin, laba gooraba caliyadu daadinaya, carabkana waa laalaadinaya, lahadka kaasaa la yidhaha. Bimacnaa wax weeyaan, ninkan diinta ilaahay baray, ruuxan ilaahay diinta baray ee diintiisii ka dhex baxay ee kitaab xoor ka noqday, waa eygaasoo kale waay, wax qiimale maaha. Adduunya ma deeqdo, kursi ma deeqo, waxba ma deeqo, waa ceebta hadda taagan waay. ilaahay amrigi waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Dadkii wadaadnimada ku abtirsanahayay in badan oo ka mida kulligood ma ahee, markay siyaasad galeen qaar badan oo ka mida caamadii baa dhaanta. Markii adduunye iyo ganacsi iyo laysla galay, qaar badan oo diintii ku abtirsanaya caamaa dhaanta, ceeb badan baa soo korodhay ya. Ey oo kaluu ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo mar walba carabkaa un laalaadinayo rafaadsan oo neeftuurahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, mar kalena ilaahay wuxuu ku mithaaliyay tabaaraka wa tacaala ree bani Israa'iil markii towreed la siiyey oy qaadi waayeen, maxaa iyagana lagu mithaaliyay? Maxaa sifo looga dhigay ya? Kamathali alximaar yaxmilu asfaara, dameeroo kale weyaan baa leh, dameer kutub waaweyn xambaarsan oo kale waay. Sababtu maxay tahay? Lanna kutubtan iyo cilmigan aada xambaarsan tahay, haddaynan akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga haddaynan saamaynin wax kaa bedelin, culays unbaa saaran soo ma. Dameer waxaa tahay culays wada, dameer culays wadaato, culayskii waa ku saaran yahay, mana intifaacsanaysa. Saas daraaddeed dameer oo kale lagu mithaaliy. Marka akhlaaqdeennu ha noqoto akhlaaqda waxaynu baranayno, akhlaaqdii qur-aanka, akhlaaqdii sunnada, akhlaaqdii nebi maxamed, akhlaaqdii saxaabada, akhlaaqdii dadkii akhyaarta ahaa, akhlaaqda ha la hagaajiyo. Ogaadana duulaanka ugu badan ee maanta inugu socdaa wuxuu ka socdaa, wuxuu ku wajahan yahay akhlaaqdu ku wajahan yahay. Waxa aada arkaysaan iyo adduunku meeshuu hadda marayo, social media haddaad maqasho, midiyaha guud meel meesha ugu daran ee targetkee la baabi'inayo ee la duminayo waa akhlaaqda waay ya. Wasiilo kasta hadda loo samaystay, teknolojiyadan adduunyadii horumarkan imaanayay, waxa ugu badan ee u baabi'inayo caqiidadii marbuu baabi'inayaa oo dadkii ilxaad iyo diin la'aan ku ridaya. Laakiin waxa ugu badan ee dadka uu ka baabi'inaya akhlaaq darrada waay. Waxaad arkaysaa dhallinyaro waa gabdho ya, waa gabdho, waa muslimaad, haddana iyagoo qaaqaawan oon anshax lahayn ayay facebooka ka soo baxayaan ya, youtubekay dhex yaalaan cantarbaqashka iyo waxay daldalayaan. Haddaad aragto waxaad dhihi malaha, dad badan waxay u baahnaayeen
in inta xarka lagu xirxiro xarka inta lagu xirxiro meel asturan in lagu hayay dad badan u baahnaaye dadkii nooca ahaa ayaa waxaa loo sameeyey manaabir ay marka ka hadlaan markaasa caytanka iyo aflagaadada iyo siday u yaalaan iyo siday u hadlahayaan waad yaabi waad yixyixi waad xishoon ya adigii baa isku yixyixi war waxaani soo muslimiin maaha war gabdhahani soo gabdhihii muslimaadka maaha war wiilashani soo muslimiintii maaha war soo dadkii qur-aanka iyo sunnada ku abtirsanaya maaha war soodi dadkani dadkii dhaqanka u lahaa maaha dhaqankii wanaagsanaa ee qiimaha lahaa dadkii hooyooyinkood iyo aabood ka soo jeeday soo maaha waad yaabi soo maaragtay shaydaan baad duufsaday allah soo hanuuniyo ya ilaahi soo hanuuniyo waxaa la doonayaa marka walaalayaal akhlaaqdu waa hadaf muhim ah in la baabi'iyo gaaladana usoo dhardhigtay dowladahooda usoo dhardhigtay dhaqaalaa lagu bixinayaa hay-adaa loo samaystay adduunka waxaa la rabaa siday iyagu noqdeen inay noqdaan dharka la dhigto wada wax balaayee rag isqabaya naaga isqabaya qashin in la noqdaa la rabaa halkaasay ku wadaan akhrijuuhum min qaryatikum he akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun magaalada ha laga saaro luut iyo waxa la socda ma wada deganaan karno waa nebi luut war maxaad u saaraysaan ma dembi bay galeen ma ruux bay dileen ma nabadgeliya khalkhal geliyeen ma dhibaatay geysteen maya waa niman isdaahirinahay ya haddaad isdaahiriso magaalada nala deganaan maysa haddaad akhlaaq wanaagsan leedahay nala deganaan maysa haddaad indha shareerato yurub joogi maysa indha shareerka tuur haddaad xijaaban tahay maya isdaahirintaan ma rabna anaga maryaha dhigo integration isdhexgala mujtamac dhexgal maxaad banaanka u taagtaaganta ya qashinka gal dharka dhigo haddii kaloo noqon weyda soomaa adeer ma noolaan kartid ma joogi kartid innahum unaasun yatataharuun bini aadamku markuu wasakhoobo midka kabahala wuxuu jecel yahay kulli dadku inay kaba beelaan sooma midka kabahala soo maarka kulli wuxuu jecel lahaa inay kabuhu inaga wada dhammaadaan midka wasakhoobay akhlaaqdala kulli wuxuu rabaa in akhlaaqla-aan lagu dhaco marka gaalo maanta awood bay u heshay oo dhaqaalay u heshay oo technologiyay u heshay oo awood bay u heleen inay adduunka fasaadiyaan in alla intii caqli yarayd oo garasho yarayd oo diin yaraydna way lunsadeen innaga marka waxaa la rabaa marxalad waxaan maraynaa nabigeenu sallallahu alayhi wasallam tilmaamay oo uu yidhi ina alislaama bada gariiban h wasayacuudu gariiban fatuuba lilguraba wixii wanaagsanaa oo dhan baa qariib noqonay dadkii akhlaaqda lahaabaa qariib noqonay mabaadidii wanaagsanayd baa qariib noqonaysa la qurbooda buu nabigu yidhi sallallahu alayhi wasallam la qurbooda dadkaasaa wanaag iskale janno iskale ha dhihin dhinac baa loo batay adduunkii baa sida noqday kama naasi laa ba'sa dadkaaga dhinac ka raac war dadku naar bay ku socdaan dadkan waa kharimeen cadaab bay ku sii socdaan meeshay ku socdaan iska raac oo dadkaaga ka mid noqo ha ka mid noqonina diid ka hor imow tayaarka ka hor imow haddii dadku khaldan yihiin kulli hadday xumaan isu raacaan keligaa wanaagga ku dheg sidaasaad qiimo ku leedahay sidaasaad sharaf ku leedahay leanna waxa weye xaqa iyo cadaaladda iyo wanaaggu sidiisuu wanaag u yahay ama ha la qabsado ama ha laga tago saas daraaddeed akhlaaqdeenna aan ku dheganaanno wanaagga aan ku dheganaanno isaga aan isu dardaarno isaga aan ku mitidno xishoodka xijaabka asturnaanta akhlaaqda wanaagsan cadaaladda ixsaanka iyo samafalka wanaaggaa diinteedu ay noo keentay wax dhaama haba yaraatee ma jiro wax dhaamana la keeni maayo wixii intaa ka soo hadhayna waa adduun la lugoynayo oo lulo go'san oo dhallinyaradoodiisi iyo da'yirtiisii yacni wax wey la lunsaday wey maskaxda lagaga duulay wey dharka laga dhigay wey akhlaaqdii laga dumiyey waay sidaas daraaddeed sharafteennu taasay ku jirtaa gaaladu markay akhlaaqda inaga dhigaan oy dharka inaga dhigaan oy diinta inaga saaraan ma sharaf baynu agtooda ku leenahay ya sharaf kuma lihin intay meesha inugu xun ina gaadhsiiyaan bay haddana waxa way kugu qoslahayaan soo ma ilaa waa shayaadiine ya shaytaan soo intuu
xumaanta kugu rido, haddana ma dhahayo innii bariun minka, soo ma xumaantii isagii kugu riday baa wuxuu ku leeyahay adeer aday kuu taallaa istaber horniyow kaale wax ila qabo ya aakhara marka la tago khaasatan war kaale adigiina lumiyey oo sidan na yeelay oo beenta noo sheegay kaale wax nala qabo. Falaa talumuunii faluumuu anfusakum maa ana bimusriqikum wamaa antum bimusriqiya, waxba idinma tari karo, idinkuna waxba ima tari kartaan isdabara ya waa idinkaa war isdabara kuma jiri karne. Hadday taladu inala gundoon tahay nebi maxamed wixii uu la yimid sallallahu alayhi wasallam wax ka fiican miyaad garanaysaan ya ruux ka fiican miyaad garanaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay inay marna la keenay quraanku wuxuu inoo sheegay wax ka fiican ma jiro. Ilaahay baa danteena yaqaan iyo maslaxadeena, diinteena wixii ku sugnaaday wax ka fiican ma jiro. Wixii aynu ka soo gaarnay ab iyo abooto iyo awow, waxaynu ka soo gaarnay dhaqan wanaagsan inoo aha iyo culture-keeni, wax dhaama ma jiro oo shariicadeenni waafaqsanaa. Sidaas daraaddeed saas aynu sharaf iyo karaamo ku leenahay. Gaalada aad arkaysaan waxay ku sharfi markaa ogyihiin inaad mabda' leedahay masalada qabsad. Aadamaha oo dhan wuxuu ku sharfayaa oo qiimo la leedahay markuu ku ogyahay ruux mabda' leenaad. Hadduu ogaaday inaadan mabda' lahayn boo tahay muxuu ahay ruux dhankii la doono loo kaxaysan karayo, xataa isagoo gaal ah oo liito khabiitha baadan agtiisa qiimo ku lahayn. Saas daraaddeed khayr Allah idin siiyo ardadii dalabatul cilmigii, khayrkii wanaagga ku dhaga, dad mujtamaca ka soca noqda, dad wanaagga lagaga daydo noqda. Intaa keliya keliya maaha, intaa keliya oliyo maaha, waxaa laydinka rabaa intaa wax ka badan. Oo muxuu yahay intaa wax ka badan baa laydinka rabaa, oo ah inaad akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan dadka ugu yeedhaan, ya mujtamaca ugu yeedhaan, akhlaaq xumada ka hortagtaan, la dagaalantaan, ya afka, qoraalka, qalinka, si walbood awoodi kartaan ummaddan sidii lagu badbaadin lahaa oo akhlaaqdeeda loo badbaadin lahaa inaad ka qayb qaadataan. Laana cilmiga waxaad u baranaysaan naftiinana aad ku anfacdaan ummaddana ku anfacdaan, soo saas ma inaad idinkuna isku anfacdaan ummaddana ku anfacdaan. Ummadda marka in kheyrka la gaadhsiiyo, xumaanta laga reebo, sharka laga hortago, inta fasaadka wada loo naseexeeyo, waajibkaasaaba ina sii saaran oo teenna intaan badbaadinno inaan ta kalena ku darno oo ummaddaasi aan badbaadinno. Walmu'minuuna walmu'minaatu hee bacduhum awliyaau bacdin, maxay sameeyaan? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cali lmunkar wayutiicuuna allaha warasuulahu. Yaa rag iyo dumarba shaqadeennu wataa wanaagga inaan farno ka shaqayno, xumaantana inaan reebno ka hortagno. ilaahay tabaaraka watacaala khayrkii wanaagga allah inagu sugo, ilaahayna tabaaraka watacaala haynaga dhigo hudaatan muhtadiin, allah inaga dhigo kuwo hanuunsan, khalqiga ilaahayna hanuuniya allah inaga dhigo, a'imma fi diin allah inaga dhigo, cilmiga aan baranayno allah inagu anfaco, marka labaadna kuwo dadka ku anfaca allah inaga dhigo. ilaahay tabaaraka watacaala maqaamkii rususha shaqadii ay ka tageen iyo hawshoodii kuwa dhaxlay allah inaga dhigo, shaqadii ay ummadda u hayeenna kuwa u qabta ilaahay tabaaraka watacaala haynaga dhigo. Jazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ محمد إلهي كحفظيو آد بابا ما حصنتهي خير الله كسيو الدنيا آخرا إلهي كويلاليو أولاد هذا إلهي كوبركي إهل كاغ شيخ أرددان ماش فريدوا أرديد الله بعلمي وعلمي يودا دمي وربان إني وحبرتان علمي وقت بأباهن يهي وإيهن دمبي وحابتي inuu cilmigii uu iska noqdo muxuu ahaayee sidii wax tag away ah oo iska sandwichka meelaha laga qaadanhayo degdegaasna Soomaaliya annagoo ka samaysnayn markii hore. Waxaan rabnaa markaa inaad bal arrintaasi ardadaad kala hadasho. Cilmiga waa wax maalin iyo habeen lagu qaadanayaa mise waa wax waqti u baahan? Waxbarashadii waqti baad ku soo qaadatay, waxbarkiina waqti baad ku soo qaadatay, ee dadkii ummadda dhaxli lahaa, ee culimmada dhaxli lahaa yaan nahay oo dadka hor fariisan lahaa, marka maxaa nagula dardaarmi arintaasi wixii ku saabsan? Waana u baahanahay arintaa dhalinyaro haddaan nahay rag iyo haweenba. Marka sheekh bal masaladaasi wax nooga dheh.
بسم الله الرحمن الرحيم. نبي جينا صلى الله عليه وسلم قرآن كريم كا مدين تلك بو كدغي ولا بري يا كجوابك امس السنه ايا قرانك نبي محمد كدغي صلى الله عليه وسلم ها لواتنيو صدح سنه صوما لواتنيو صدح سنه مركو كدغي وقت يرميا إلهي سوما أودي كرين صدح يا الله تنكا سنة قرآن كدقي هل هبينين قلبي يسو كشبو ما أودي كريم سما أودي كريم وأودي كريم حكمة كتشر تمحيتها مركا إن صدح يا الله تنصر ملك الجبريل إنو إنت إستبتشوغ أو نقضه أو صون نقضه أو تكا أو صون نقضه أو مربع آية اللي سودة تشيو حكمة كتشر تمحيتها حكمة كتشر تمحيتها علمك وقت بباهي صوما علمك وحو باهي هاي صبر بباهي علمك وحو باهي هاي تدرج يسي ترتيب ترتيب انو ارضيك اقاتو علمك كيسا يرير انو كب اللاو كالنحي انو قدبيو كوين نوسي قدبو والسنة الهي واي علمك وقتك دير اد برانيسو ايو اسفرفوريا وتراكمي تراكمي بي دهانو ووح كلب قيبي تمادو قيبتي هوري كدرمتا قيب كلا تمادا قيبتي هوري كدرمتا ساسو علمي يو اسكو ترا هداد وحي شان ان دوري اللواتان سنو لبراني اتلا هدو شيخ انيق وحر روا سنة دينان كيو قد شهادة روائنا قاتو جامعادينا waxaan rabaa laba sano inaan kaga tilaabo doktoradan iyo maajisteeradan iyo waxa la sheegayna sidoodaba macna weyn ma lahayn midba sanad baan ku dhameynaya kadibna waxaan noqonayaa sheekh mufti ah ama sheekhad mufti ah yaa wallu goosantay suurtagalna ma laba mid adiga soo gal inaad adduunyo raadis tahay ينعد علم الرادسته حداد الدنيا الرادسته او الشهاده الرادسته يا اي وحوغا اناد كو شقيست جيد لو مري لهد حداد علم الرادينه سنه اي شرفتي زي اي قيمه سينه جيد لو مرو لي ما فهمتي لبدا مركو كلا دوين هذا الشهادة هي وظيفة هي شق الرادس تهي ما لها انت ذو حكار حريقته ذو امتحان كشو شهادة قادر نور سنة قدوه هنا PhD كو قادر وحي الله كاسي يبا وكوكا هذا علم الربطو علمي قو اختبو باهي علمي قو جهدي بو باهي علمي قو فراق بو باهي علمي قو الضبهين بو باهي علمي قو الشيخ يا مشايخ بو باهي علمي قو مطالع بو باهي علمي قد ضبط إنا هاي سوء باهي علمي قد حب هاي هاي إنا أدقو حتى أقوان يا شيء حدنا إنا ضبط سي هاي سوء نبي قلنا صلى الله عليه وسلم على قوي يا وقل ربي زدني علما وحتى هذا ربي يو علمي إي سيادي يا سو مارت نبي موسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام نبي موسى أفضل أنبياء بني إسرائيل واحد. ريب بني إسرائيل نبي لقصو ساري نبي موسى وقفض بنا كتاب إلهي وصود دجينا قرآن كدب توريد بأوي سقانا لقصود دجي نبي موسى أولو العزب كم دا أنبياء بني إسرائيل ننك أهر ريا أيا ريب بني إسرائيل بمال المعلمها كبدا أخد بيني مرمر بالوغو امتحاني هادالكي او هايبا نينسو استاغا وحوري موسو دادك دولك تشوغا يا او علمي بادن نبي موسى وحوري انا او علمي بادن وانا سيدي مركا الله هايدو استاغا او علمي بادن سيدي مركا الله انتو اوغا انا او علمي بادن
الله تبارك وتعالى نبي موسى وحيودي وحكويري دولك واحد شوغا أدون كي أو كعلم بدن نبي موسى وحيودي ربي يغسين وقتك يا سينكو قارا مركاسا وحا الله تلمامي سيدو وقتك لها يضريق مري لها يميشو شوغا ننكا كأقوم بدن سيدو حقا بران لها نبي موسى ماشي بويلكي خادمكي ساكاكا حيستي سفر نربو قلي نكي ساكا هابو الرادييي يا قصة داس قرآن كوكشي كي سورة ديكو جرت سورة الكهف خير الله يدسي يا قصة دار نبي موسى دالي رفاضي آتنا غداءنا ها لقد لقينا من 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 سفرنا هذا نصبا ورواد دالي رفعنا بالقدد انوكن نبي موسى رفعني ودالي يا سؤال سويس ودين ما له والنبي موسى عليه وعلى نبينا الصلاه والسلام توريت بالهي هدوس يا كتابك وين بالهي سي علمك كم قن او هلكا ورادسنيه جيدكا عمريه ورفاده مخوي فحت غرانيسا مركا علمكو مدامادو سوما علمكو مدامادو ساس تردد مركو اوتغي و خو كويري خضر خضر مركو اوتغي نبي موسى و خو كويري علمكاغا يا كايغا مركي لا اسكو درو ويري موسى اومدقمو علمك الهي اوغا مدقمو شمبير انتي بدا غر بدا استاغتي افكا غليساي كاسو سارتي وخا الا سو بخي كرتو انتي دنيه شمبير سوما أني أديك وسكوك يا ندر علمي قال لا بد أن مركل اللي وسكوت درك إلهي مركل الله فيري وحويد ما هبود علمي جمرك وابد علمي جابد أو هو بهاي استمراريو إن أشوك تيسو إن إخلاص لا تمادو علمي أهان أبرتو إلهي درتي أبرتو إن أشوك تيسو مركو كوبحو هيستأجنين يا كتبت مطالعة فنون تدقيسو علم هذا كدقيسو باري السماء قرال السماء محو أهاي وحور ربعين الضبط هايس مالي بمسألة كوبا هايس مالي بمسألة كوبا هايس ما أنت مركز يعني وحويا الأخري ستو بخاري يا مسلم يا سننك يا صحاح يا كتب تفقه مركز الأخري ستو وقد مدتشوك تمسائل وحاكوصة بحيسة آذن هريب ووارك مالي بمسألة كوبا هايس علمي قاني إيكو بكير تمجرت وفوق كل ذي علم ها وفوق كل ذي علم عليم الى علم قال له وكيمد او كدماده مر والبو حبا كا مقن علم غن سي اهانتي سا لو دلباي الدنيا لو مراديو يا علم دينته وعلم الشرف له شيء حدو شرف له يا هين شيء اسي كليته لو مراتسدو وانا مد عقوبه كو ايمانيس النبي صلى الله عليه وسلم روحي علم دلبا او علمي اخره لو راديا وا علمي دينته الدنيا اوراتسنيه يا ديف الدنيا انو كو غاادو جنات عرفتيده هلماي علمي بركادي با كتكت صوت واحد مركو رب واحد نو رادينينو waxaa lagu leeyahay sheekh aniga markaskan muxuu ahaay madina ishek imisa saran kaga bixi kara دكتور عبد العزيز اني وقتي بدل ماي مده دير مشه مره وين اسي جو waxaad ii sheegtaa inteen kaga baxaya ma yahay wax weey aadaadiga waxaad u baahan tahay 2 sano 3 sano soo qaadato sanawigiina 3 sano si qaadan 6 sano oo 6 sano aniga maxan meesha ka qabareey 6 sano dhamaan joogi ma 4 sano joogi maya oo meeshan aan intaan tagaan shahaado suudaani qaadanay 6 bilood baan ku qaadan kadibna jaamacad suudaaneed baan galiyay waxaad erayay isla goynaayo meeshan in fadhiisinaa سؤالي سوى الدين لما علمي دون باتا مثل شهادة دون باتا دي يا ما علمي بات ربتا مثل شهادة ربتا ساس ترادت انتال لغا الصوبحي شامع هذه الدونك اولي با مرحلة شامع هذا الرافو مستر لسوقات او الرافو يبي اجلي لسوقات او شريعة لغو سوقات او حديث لغو سوقات او تفسير لغو سوقات تبع عامل لي عامل لي بي اج دي بو حنبارسيه شريعه بل و هو حنبارسيه بي اج اللغه العربيه هذا مع ذلك اللغه دي واجبينيه
شريعة ورك ما هي حديث ما يقان صوبت وحويان أساس كيسي ومبرسين شهادة الرادني شهادة دينا شط كاتب عمره يا حتى دو حقات شد كي قلدي دتشي ودتشيت شد كي دراي ودتشين حدو هذا أوصل مري لها وحباي نقولها سيدا استرادد فرق إن شهادة الرادي استهي وأدوية الرادي استهي ومحوها وظيفية الشق الرادي استهي يا إن علم الرادي استهي علمي جاء أيال روا إن إنه الرادي إنه هذه الشهادة دو إسكت ما دو هات ما دو ومقصد ثانوية هذه الدنيا وظيفة ما دو هات ما دو وإسك مقصد ثانوية لكن مقصد كي وجد هذا أساسي جاء وحوية علمي جن دين تسي أهانتي سو عبادة وياهي إلى هينا وتش عليهاي لف أهانتي سينا دو الرادي سواه مشت كه اللي كرتيسات كه اللي كرتين أض أضلبته أنا صبرته وقتنا سيسه فراقنا وهشه مركز إلهي كرامين يا شرف باديلا مجع باديلا أدوية ربتي بادهلي وحي إلهي كوقري واي ميسد بقلال شهادوني وتتكقي ما بنان وكشرف بنان كرزق في عنان وحي إلهي كسيه مر والبواد هلي واي ميسد سداس دراديد دريقو يسنين لقلون يا دريقو يسنين لقلون الدنيا ده هدف فسادية درهم جي دينار كلا عابودة ينا وخاصة دي عابودة إذا عامدة إسكابة داي يعني وحوي يعني لقو كتسوي مني هل يعني علمي هل الله صبره هل الله دلقاته وقتي جيسا هل السيو يالا الدك دقين إن شاء الله تعالى وحي نرادين إنه إسكا إيمان بإذن الله تبارك وتعالى والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤالي وحي لدى هاي قوارده مردني تشاسان كنتو كذي وكان صلاة دي كبه حي كدي بان وقاذي إني مردني تشاسا هاي صلاة دي ما سؤال لنا ياه جوابت وحوي سيد الله بني ياه لأنه فوق هذا بدن كود وحي قبان طهارة مرضو إني صلاة دا شرطي أطاه طهارة مرضات كنتو كنيسو شركاك الضهارة ديسا ميشات كتو كنيسة الضهارة ديسا شرط بي اوتا هاي صلاة دا سيدي فوقها دو اوبديه هادي مركا اي وحكسو النقضاء ميشات كتو كنيسة با نيشاسا شركاك با نيشاسا مرضي با نيشاسا صلاة دي با تكتو كدوات سموت سيسي صلاة دا ايه دا واتسوع لنيسا مركا الحصوصتي أياد ديب أتو كنيسا علماء الساسي وبديهين وانا السيدة حوق بدن والله أعلم قوار دين تتقانان هاي لكن صلاة ديبا يقوى عدك محان صلاية جوابت وحوي هداد دين تتقان صلاة دو وحي تهينا أتقان وحا صلاة دكو قوات كي إنا دي سويد دي سواء معك واتكي فعلا جوابت وحوي الشيطان بكى غالب نوضي نفت هذا أما رضا يكوك تشيرتا أيادا اسكعلنين لبدي عدوي الله هيت أياك عمت كوكور لغي وكى غالب نوضي وحادو باها انتهي مركا إنا تلابوي دور قاد كو إيمانك أجد ضعيف هرت إيمانك حج هذا دار تأذو عبادات ككوه السنة وعبادات ككوع لسهين يطاعدي دليل وحيقتها إيمانك أجيبها وصل عين إيمانك مرج كبعي وحيالك كبعية ترى إيمانك رزقات منافقين تلاه بحكمة المامي لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون صلاة مي مادان إلا إيقو وحسن يمويه وحنما بحيان إلا إيقو كهان يمويه وحسيكو مركو وعلامت منافقين تأستان بيوتا لا عدا إن لغو وحسدو لأن إيمان بيس الله مركو إيمان كوبعي وامد الله بعد إلهي كم مغان قال وحسيكا نبيك دعا دي سمحا كم إذا اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل الى وحان مغان كاغا هي عاجسك عاجسكو هلكنو كلا مركا او كسل كلا سوده وخا لغا ودا ان داعدي كاري ويدبا كسل كنا وا ادو كاري كار ان اد كا واسيتو او كعجيدو
marka ilaahay magan gal ilaahay kaalmayso. Midda saddexaad waxaa kugu yar xusuusta aakharo, markastoo geerida iyo qabriga iyo aakharo xusuusteedu kugu yarato daacada kugu cuslaanaysa. adduunyadana ay murugteediiyo walbahaarkeeda kugu bato. saas daraaddeed qalbigaaga waxaad u jeedisaa inaad dhimanayso, inaad qabri gelayso, in lagula xisaabtami doono, inaad ilaahay la kulmi doonto, inay janno iyo naar jiraan. maxaad noqon doontaa haddii qalbigaaga ay ku weynaato? waxbaa iska kaa bedelaya. midda kale waxaad samaysaa sidoo kale yididiilada soo gaabi. haddaad aragto ruux cibaadadu ku cuslaatay, waxaa ka dhaadhacsan, waad sii noolaan doontaa. ya labaatan jir baad tahay, saas daraaddeed ugu yaraan waxaa kuu laaban 50 sano kale. markaa naftu waxay bilaabaysaa inay kuugu sheekayso dhib ma lehe, dee gadaal baad ka hagaagi doontaa waqtigan iska tabashle. ya waqtigan hore waqti baad haysataa. laakiin haddii aad tidhaahdo oo aad ku qanacdo daqiiqad kasta inaad dhiman karto, caawa inaadan gaadhi karin, caawa haddaad gaadha dhici karto subaxdiina sawaagu kuu baryin. ya wahsigani waa kaa baxayaa, orod iyo dadaal baad geli. saas daraaddeed baa shareecadu waxayna amartay yididiilada soo gaabiya. yididiiladan dheer iyo barnaamijtan dheer iyo qorshahan dheer iyo jadwalkan dheer iyo waxbaad noqon doonta, hawshaa soo gaabi. wahsiga waad ka bixi, waxaad arki maalinta dambe adigoo safka hore ku jira. soomaali, waxaad u baahan tahay mujaahadatu nafs, naftaada inaad la jihaado. waxaad u baahan tahay inaad shaytaanka iska celisood la jihaado asbaabtaad kula dagaalami lahayd. marka waxa weeye inaad tillaabooyin badan qaadato, aad u baahan tahay cibaadadu hadday kugu adag tahay oo aad isku dayda inaad ka baxdo xaaladan iyo marxaladan. wallahu aclam. gabadhan waxay leedahay aabahay ma garanayo magaciisa iyo ayihiisa, oo waanan guur iyo nikaax haddii la iga baxdo xaggeen aadaysa? gabadha waxay leedahay aabahay ma garanayo magaciisa inaayihiisa reerkiisa, haddii guur la iga baahdo maxaan samaynayaa? way fududdahay, qaalligaad u tegi. markii lagu soo doono, qaalliga muslimiinta ayaa ku guurinaya. nebigu muxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, assultaanu waliyu man laa waliya lah. gabadhii aan weli lahayn mas-uulka muslimiinta meeshaa jooga ayaa weli u noqonaya. marka innaga kenya oo kale markaan joogno waxaan leenahay maxkamado howlaha u xilsaaran, iyagaasaa marka tawalinaya gabdhaha aan aabayaasha lahayn ama weligoodaba la waayo, iyagaa guurinaya insha allahu tacala. wallahu aclam. gabadhan waxay leedahay, nin baan ku ballanay guur, laakiin been baan u sheegay oo waxaan idhi dahab baa lagu leeyahay oo $200 qiimihiisa dhan yahay. waxaan ka rabay inaan wax ku samaysto, shopping aan ku samaysto. markaan isu wada nimid waan u sheegay arrintii, wuxuu yidhi xalaal bay kuu tahay, waxaan aniga lacagtiina waan hayaa, maxaan sameeyaa bay leedahay. lacagtii hadduu kuu xalaaleeyey, beentii uun ilaahay uga toobadkeen. ilaa laba arrimood baad isku dartay: been, khayaano, iyo xoolaad xaq darro ku qaadatay. beentii iyo khayaanadii ilaahay uga toobadkeen oo dambidhaaf weydiiso. xoolahanse hadduu gadaalkaaga xalaaleeyey, mushkilo male insha allahu tacala, waad isticmaali kartaa. wallahu aclam. wabilahi tawfiiq, jazaaka allahu khayran, khayr allah kusiiyo sheekh, waqtigaadna siisay, waqtigaaga ilaahay kuu barakeeyo, cilmigaagana ilaahay kuu barakeeyo, awlaadan ilaahay kuu barakeeyo. dad baa codsanaya sheekh oo iska dhib badaa oo iska rafaadsan in loo duceeyo. ardadana waxaan rabnaa inaa u duceyso ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigooda iyo waqtigooda uu barakeeyo, iyo dadkaana soo codsaday iyagana ducada inaad noogu darto. idinkana aamiin dhahaa sheekh wuu noo duceynaya. بسم الله والحمد لله والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم،
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم إلهي توفيق دهينا وفتشيو وهي خير إنك مقنا الله نسيو وهي أنا هي سننا إلهي ندايو شكر جيسنا الله نوفتشيو أنت تشر إلهي عافيو أنت عافماتك هي سنة عافماتك وده الله السياديو شكر جيسنا الله وفتشيو إلهي تبارك وتعالى ضلوة العلمك دينت إلهي برنا يا علمك الله أفضديو حبر الشدة الله يدين فضديو إلهي تبارك وتعالى هيدن كو أنفعو قلوبتينا الله تعليسيو فهم ذي سنة الله يدين فرو إلهي تبارك وتعالى هيدن كردقو هداة مهتدين الله يدين كردقو كو هنونسن خلقنا هنونية الله يدين كردقو الإمامة في الدين مرتبة داسي قالقة الله إذن سيو علماء عاملين الله إذن كردقو إلهي تبارك وتعالى نواسديني قلوبتي نبردنك خيرك الله أدوه الله تبارك وتعالى خاتم ده ينوو ده هكاتشيو ميل واناكسن وطنك واناكسن وچند دي سفردوسن الله إنو كل ميو جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.